dhaawacyada dad ehelkoodu ay sheegeen inay ahaayeen gaadiidley kuna dhaawacmay duqeyn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka geysteen deegaanka mubaarak ee degmada awdhegle ayaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka madiina ee magaalada muqdisho. Qaar ka mid ah ehelada ayaa warbaahinta u sheegay in dadkan weli aysan helin gargaarkii caafimaad ay u baahnaayeen. Maamulka isbitaalka madiina oo aan u tagnay ayaa diiday in warbaahinta gudaha u gasho maadaama ay sheegeen inaysan amar u haysan baaritaanna dadkan lagu hayo. Qaar ka mid ah ehelada dadka dhaawacyada qaba ayaa warbaahinta u sheegay in dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka ay gaarayaan 8 ruux, islamarkaana mid ka mid ah uu ku geeriyooday inta waddada ay ku soo jireen. Dowladda waxaan sheeganaa dhibaatadii shalay mubaarak ku dhiisi in dad shacab ah oo darawaliin badan in meel shirki qabeen oo dayaar rushooyti. Haddana dadkii dhaawacjo la soo qaaday dhaawacjo oo 9 gaaraw dhimashadiyoona 8 gaarayaan ayaa hadda waxaa ka jiraana isbitaalka madiina ka jiraan. waxaana aragnay in qola CID-da ku mid ah layaan dadkan shabaab waaye. waxaan sheeganaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka in dadkaas dad shacab ah ayaan oo shuqul inka lahayna wal shawaab la dhaawo shuqul inka lahayna. saasaan sheegaana qoladan dimbi baarista ku socotana waxaan sheegaana nimankaas shawaabnimo shuqul maka layaan. dad shicib ah waaye, qaar joo ganacsata waaye, qaar joona darawaliin waaye. sidaasaan sheegana inta dhaawac iyo inta dhimatoba. shalay abaar 11 saac galabnimo waxaa dhibaato ka dhacday deegaanka mubaarak ee degmada awdhegle gobolka shabeelada hoose. dad rayid ah oo shacab u badan gaadiidley ah iyo dalaaliintooda ayaa waxaa lala beegsaday duqeyn goob ay ku sugnaayeen deegaanka mubaarak oo busteejada mubaarak ah. dhibaatadaas waxaa ku dhintay ilaa iyo 8 qofood, waxaana ku dhaawacmay 9 qofood. 8 qofood oo ku dhimatay dhammaantood oo dad rayid ah. inta aan ka warqabno waxaa ka mid ah wiil aniga ila dhashay oo la yiraahdo Xasan Abuukar Mayow iyo wiil kale oo habartay dhashay oo la yiraahdo Ibraahim Figle oo dhammaantood baabuurleyda deegaanka ahay iyo qaar kaloo fara badan oo gaadiidleyda deegaankaas ka mid ahaa. ay ka mid yihiin nin la yiraahdo SDM, nin la yiraahdo Xaaji Gaafow, nin la yiraahdo Maxamuud Xasan iyo asxaab kaloo fara badan, qaar kaloo badanna gaaraya 9 qofood. haddeertaan isbitaal madiino xalayto la soo gaarsiiyey. inta dhimatay allah u naxriisto, inta dhaawacan allah ha caafiyo. waxyaabaha nasiib darada waxaa ka mid ah haddeertaan waxaan ku sugannahay meel u dhow isbitaal madiino. isbitaalkii dhaawacyada ku jira isbitaalka gudihiisa ayaan joognaa. dhaawacyada isbitaalka ku jira ayaa waxaa ku sugan baarayaal ka socda hay-adda dambi baarista ee CID-da. dadkii dhaawacyada ah oo dhibaataysan oo dhiigbaxaayo ayaa waxaa la leeyahay waa wada shabaab, waa la baarayaa. dhaqaatiirtii iyo kalkaaliyaashii waxaa loo ogolaan la'yahay bal inay joojin u sameeyaan oo dadkii ay caawinaad siiyaan, iyadoo aan ognahay in dadkanu masaakiinta ah, muwaadiniinta ah, ay xaq u leeyihiin, xaq qaanuuni ay u leeyihiin in marka hore caafimaadkooda laga shaqeeyo, gargaar caafimaad loo sameeyo, haddii baaritaan lagu sameeyana markaas kadib baaritaan lagu sameeyo. laakiin qof asagaba dhibaataysan oo caafimaad daro oo dhiigbaxaayo la yiraahdo waa shabaab, waa la baarayaa, oo aan dhaqaatiirtii iyo kalkaaliyaashii loo diido inay u gargaaraan, waxay nagu noqotay arrin la yaab leh. waxaan codsanaynaa oo mas-uuliyiinta dowladda, hay-adda dambi baarista dembiyada ee CID, waxaan ka codsanaynaa in dadkan masaakiinta ah ee walaalaheena ah, muwaadiniinta ah, xaq ay leeyihiin oo ah xaq caafimaad, xaq gargaar degdeg ah inay helaan in loo ogolaado. ma diidanin in baaritaan lagu sameeyo, waa ogolnahay, laakiin horta marka hore caafimaadkooda ha laga shaqeeyo, markaas kadib baaritaan ha lagu sameeyo. waxaan sii xunnahay isbitaalka dhexdiisa aan joogno oo saaka oo imaanayo ilaa iyo xalay aan joogno, xitaa dadkii bukaankii aan arki la'aanahayo oo xitaa aan dhaanata aan muuqaalkooda aan fiirino oo nagu adkeena, xitaa wariyaashii meesha joogaan oo noo diiday inaan arkaan ayaga oo fiidiyo ka qaadaan, aada u xumaa. aniga dowladda waxaan xaqan ku leenahay dadka masaakiinta meesha lagu laayay inaan maanta waxaan rabaa oo loo soo gurmudo oo wax walba aan sameyn awood odayaashii, adeeryaashii, aabiyaashii meesha wada joogaan oo qof loo ogolaan lahaa, aada u xumaa. wax aan maanta aan ku hadli karno ma aqaane odayaasha hadii loo diidan waa inaan ka aamusnaa. aad iyo aad ayaa ugu xumahay dad masaakiin ah waxba galabsanin oo beerley ah, darwaliin ah, in lagu duqay deegaanka mubaarak ee degmada awdhegle.
قبل كشبه لده هوسا مركا حد واحد جونا اسبتال مدينو ديك بحال ديك جوجين لو ما سمين وحال لو ما سمينين مركا دولة ده حقا وكلين هاي مركا حاجة على الله هاي إن عاف ما دق دق إيه إن لو سمينو دد كاس ودد شعب عادي شباب ما أهن حدي أو كل ده سي اي دي ده حبارتو بارتان أقولنا أقولنا ويه شرعي خو مركا دولة ده حقا كأصلنا إن واحنا غادي إن شاء الله. سيكستبا ورسا حفظات كسوة بحي وزارة دور فافنتي دولة فدرال كاهي سوماليا أيا لغو شاقي إن دوقين تلقو دلي حبنكة ترسان على الشباب إسلامر كان يكون داوعين حبنكة لي و الشباب كترسانا صديق آدن وافيانك عيدن كبوليس كسوماليا هل كان واحرون تدن بباريس تيسي ايدي دايو كلها اللي ورفديانك إسوغانا كور بحيات دعدوين إسحيحيقي ودوانك دعي مغالا دا عاصمة دا مقدشو دعدد وقوه الرئيسة ايا هيد هاويني لقود دلي حافظة كمداشير قولي تاسو دل كيدو كوي مد أرمال حريرة مورن إسقاب قبس الولاد dadada kale xigta waxa ay ahayd in markaasii 8 September uu jiray shakhsi wata dhar caadi ah isla markaana qorisitay uu xabadeeyay wiil dhalinyaro ah ee sida laga arkay muqaal lagu baahiyay baraha bulshada isla markaana asigoo qori ku riday loo jeeday waxa uu sheegay afyaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed shakhsiyaadkii ka dambeeyay dhacdooyinkaas in ciidamada booliska Soomaaliyeed howlgal ay sameeyeen lagu soo qabtay isla markaana lagu soo xiray xarunta CID da baaritaanana ay ku socdaan wixii intaas dheer yana baaritaanadooda la soo bandhigi doono sadiiq oo ah afyaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay intaasi ahayd mid laga xumaado hase yeeshee ciidanka booliska Soomaaliyeed ay wadaan dadaal ku aadan sidii ku soo afjari lahaayeen falalka sidaan oo kala ah maanta waxaan markala joognaa xarunta baarista dambiyada CID ee ciidanka booliska Soomaaliyeed halkaas oo aan rabno in aan baahda saxaafada la wadaagno ilaa laba kiis oo ah dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho ee waaxigeeda kiisaskaas oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku guuleysteen waxaan ugu tala galnay in sida ay tahay loola wadaago ummada Soomaaliyeed 19kii Agoosto 2022 ayaa dibane marxuumad Sahra Cabdullaahi Cali Xasan lagu dilay xaafada Shirkole ee degmada Hodan sabab la xiriirta isqabqabsi dhul taas oo sababtay dilka marxuumadaas dibanaha ahayd ee Sahra eedaysanayaal ilaa gaaraya 3 qofood ayaa ku lug yeeshay dilka marxuumadaas sahro oo kiiskoodu uu ku saabsanaa kiis la xiriira isqabsi ee arimo dhul ah ee baaris iyo dabagal muddo dheer socda kadib ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysana kamid ah saddexda eedaysane ee ku lug yeeshay falka dilka marxuumada ah eedaysanahaas gacanta lagu hayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed gacanta ku haya ee haddana waxaa socota baaristiisa de labadii eedaysan oo kaleeto iyaguna baxsad ah iyo exhibitkii cadeymihii ama marmuujintii falka lagu geystay ayaa ciidanku ku raajoogan iyagana sida Ilaahay idinkiis sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan bulshada u soo bandhigi doonaa idin la soo wadaagi doonaa kadib ay soo dhameystirmay laakiin eedaysan hadda gacanta ku hayna wuxuu wajahayaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u maro dhanka kaleeto 8 September 2022 ayaa eedaysan lagu magacaabo Axmed Xasan Cilmi oo sida baraha bulshada ku faafay aad ka aragteen isagoo uleynaya isla markaana xabad ku riday kale ee gobolka Banaadir kaas oo baraha bulshada ku faafay ayaa baaris ciidanka booliisku ay sameeyeen kadib waxaan gacanta ku soo dhignay eedaysanihii falkaas ku lugta lahaa oo xabada ku ridaya walow in xabad lagu rido qof bilaa aadana ay qalad tahay waliba cunug yar oo saqiir ay qalad tahay isagoo waliba dhar shacab wata oo aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda ayaan gacanta ku soo dhignay baaristiisa oo hordhac ah ayaa noo cadeynaysa in cunugaas yarka ay saqiirka xabada lagu riday ay tahay film clip ah oo la jarjaray oo photoshop ah hase yeeshee aan gacanta ku hayno isagana waxaan ballan qaadaynaa inuu cadaaladda wajihi doono maxkamadda awoodda u leh ayaa cadeyn doonta inuu laawo yahay iyo inuu eedaysan noqonayo laakiin waxaan idin sheegaynaa in videogaas photoshop uu yahay oo la jarjaray isla markaana uusan ku dhameystirneyn sida cadeynta baarista hordhacan ku hayno caruurta lagu eedeeyay degmada Dharkeeley inay yihiin caruur ciyaal weera ah waa ilaa 18 caruur ah waxa fiidiyowga aan ku aragnana waa ilaa 3 ilaa 4 caruur ah marka sida aad arkaysaan askariga qofkaas qoriga wata oo sida askari u hubaysan wuxuu ku dhaqaaqay fal aan wanaagsaneyn waxbadaas u ridaya ah laakiin sida rasmiga ah ee kiisku u dhacay ma ahan sida baraha bulshada loogu sameeyay waa provocation taas ayaan ummada u cadeynaynaa hase yeeshee eedaysanahaas gacantan ku hayna ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xaruntooda ku sugan yahay baaristiisa socota isagana waxaan idin soo bandhigi doonaa isaga
cunug yar iyo waalidkiis buu cadeynaya sida wax u dhaceen ballanan ka qaadno umada inaan u soo bandhigno oo aan horkeyn doono umada insha Allah marka labada eedaysane kan gabadhaas haradilo kiiska dulka u dilay iyo midkan ku eedaysan xabada cunug yar oo ku ridayo labadaba gacantaan ku hayna waxay ku jiraan gacmaha ciidanka booliska Soomaaliyeed kiisaskooda faahfaahintoodii baaristooda socota ilaahay idinkii sida ugu dhaqsiya badanna waa idin wadaagi doono idin soo bandhigi doona umadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh